بقول لها واحد وتقانية ذي غير بره تريبة همبليا إن الله ناي همبليا إن الله ناي مناسبة لجو علي مساري نبضون شوبلة عمرة أبتي يكو حقين كيسا عمر حاجي محمد أيا لجو قفتي مقالة مقدشو دادكا باشان أيا نبضون كا يكو حقين كيسا أوحو شي هو قامين تا يسكو حركا دادكا باشا كو أبترسادا مناسبة أيا وحا كسو قيب غلي سياسيين قدوميها ديقمة حمروين قبل كبنادر قدوميها أكاديمية دا علمي فنكا يسوغان تا نبضون سلطانو إيو قيبها كلدوان بلشادا nabadoonadii suldaanadii iyo odayaashii goobta ka hadlay ayaa ugu duceeyay nabadoonka iyo ku xigeenkiisa inuu Alle u fudeeyo mas'uuliyadda la saaray waxaan si wada jir oo guud ah anigoo ku hadlaya magaca beesha culumada ala faqihi idin sheegayna in maanta uu xilki wareejinayo Haaji Muhiiddiin nabadoonka guud ee beesha culumada reer faqihi laguna wareejinayo lana caleema saarayo walaalkeen Shoble Umar Abati Shoble waxaan kaloo ma aragti taasina inoo dheer ku xigeenkiisa ha ka harin Umar Haaji Maxamed insha Allah ta'ala waxaan idin ogeysiineyna ama aan idin kula dardaarmeyna in aad naga aqbashaan biidni Allahi ta'ala anaga hadii aan nahay beelaha banaadiriiq as aan tolweyn moorsha tan nahay waa raacsan nahay waa taageersan nahay waa soo dhaweeyna waxa kale oo ii sheegaa maanta tumaa maalin weyn waxa bil ayaan dhaft bil ayaan asqalata marka nabadon shoble inaan duubno xalay masarno dhamaan xafladdu ku qabbelin raali ma ka tihiin raali ma ka tihiin xalay masarka walaalkeen waalidkeen shoble iyo xageenkiisa Umar waxaan leenahay culimada reer faqi waxaad asiibteen ama aad ishaarteen dadkii loogu baahnaa in meeshaas booskaas nabadoonnimadii ku xigeenka ba loo dhiibo waa idinku amaaneynaa guul aad gaarteen waaye haddii aad tihiin culimadii reer faqi waxaad leenahay hambalyo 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 halkan waxaan u soo istaagay inaan caleemo saara ama aan aqbalno labada nabadoon buka iyo xigeenkiisa culimada al-faqih aniga ma dhahayo aniga waxaan leeyahay maanta waxaan helay laba laba dood oo bandhigow waa helay ala oo faraxsanahay waxaan helay laba dood bandhigow waa helay shaabu Umar Abati waa nin bandhigow ah hadaa ogtii ogaala hadaa ogeyn ogaada haati aad ayaan u bogaadinaynaa caleema saarka nabadoonka guud ee beesha al-faqih nabadoon shoble Umar Abati iyo ku xigeenkiisaba aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana taageersanahay garab ii gaanshaanne waa uu noqonaynaa waxaan leenahay waad ku soo guulaysateen haddaad shoble ka soo aad noo keenteen waad ku soo guulaysateen ee guushiina horosii wata anigoo ku hadlaya magaca dhammaan laba goodlaha waxaad u taqaanay adiga barandiriga hambalya in ilaah nahay hambalya in ilaah nahay waxaan ka ballan qaadaynaa inaan garabkiina istaagno kun sagaal boqol konton iyo todobadii Maxamed Umar Talha aabihiisa aan mareere kumar shantan isla ahayn wallaahi uma wallaahi dubay kowde imaaraadka kuweet بحرين خضر انا كزكا سيجر اي مصر انت لا كلمه هي برواخان كجر قال اذا بس انت لو حوله ادونك قال عنده فين قال ارك ابي لحدنك علنا لخاتي خيانه لكيني ولا بابي مرك خيانه ما فينا يا ليس خيانه ولا لي له ليس امنه انا قاعد خطبه وقابها وانا اذن عفيه رفقي وحمي اذن هاستو خلبيين وايدين فري xildhibaano hore oo ay ka mid yihiin professor Qaalid Mucow iyo professor Dalxa gudoomiyaha akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin nabadoonka iyo ku xigeenka ee Cali Masare waxaana ay sheegeen in ay ka rajaynayaan wax qabad waxaan soo dhaweeyaynaa maxaan ku wadaa martiya in magacaabidan odiga reer faqay iyo ku xigeenkiisa Shoble iyo Umar labadoodii oo laba dhalinyar ah
oo aan leeyahay waa laba noo maartay yaraanta ha fiirinina macnaa waxa way hoos ay tolka kula dhax jiraan waxa way tol aad weyn waxaan hanbaliyeynayaa munaasabadan qiimaha leh nabadoonka lagu caleema saarayo iyo ku xigeenkiisa oo ay u soo xusheen heerka qiimaha iyo qayaha kule bulshooyinka banaadiri gaar ahaan iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee si wadajir maanta ay u garteen inuu u matalo una noqdo hogaamiyahooda dhaqameed nabadoon Shoble Abati iyo ku xigeenkiisaba waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta lagu martiqaado الفقي أما مشايخ ذا بيلوين تال الفقي مناسبة على مسارك نبدون الشوبل يكوحيين كيسا عمر وحان إلهي أريدين يا لبدا غف هذا لدورتي أما لا على مسار أيو إن إلهي خيرك وافجيو أينو أديغان قبائلك أما غيرك غير فقي إيو ومدى الصوماليات قودهان تاسين فرحة دين وطهي waxaan ka marxaati ka xaysaa arintaas ee bulshada maanta halkan fariiso oo kala duwan aan beel gaar ah ahayn waa sax nabadoon shoble in maanta inta lagu xaleema saaray laakiin nabadoon markii la xaleema saaray intiisa badi beeshiisa kaliya xaleema saari jirtay laakiin maanta Soomaaliyo dhan oo dhan inta inay beel kamid ay beelaha banaadiriga ama Soomaaliyeed inay xaleema saaraan marka aad ugu faraxsanahay arintaas ee in nabadoon shoble si guud in loo caleemo saaro madaxda dalka qaar ka mid ah iyo saraakiisha laamaha amnigana ay joogaan iyo culimaawdiin kala duwan ee dhalinyaro ku xigeenka nabadoonka Umar Haaji Maxamed iyo nabadoonka la caleemo saaray nabadoon Shoble Umar Abati ayaa sheegay in la saaray mas'uuliyad culus dadka ku abtirsadaa beeshoodana waxay ka codsadeen inay la shaqeeyaan aragane insha Allah waxa hormood ka noqon doona isku keenida iyo wadajirka ahaanshaha dhaqanka beelaha baraadiga hadii aanu nahay beesha culimada reer fakhay waxaan ku codsanayaa waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya in dib nooga soo celiso xuquuqda naga maqan dawladda Soomaaliya guud ahaan reer banaadir gaar ahaan beesha reer fakhay waan ogsoontihiin sida ay wax u dhacaan ama sida wax u dhaceen doorashooyinka ugu dambeeyay wixii khald ah oo dhacay xilligaasna sanad dawladda Soomaaliya ee u hoggaaminayay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka codsanay in uu dib u saxo sababtoo ah hadii dulmiga naga sameeyay uu u sii socdo waxa sidaas hoggaaminayay wax hoggaaminayayna ma jiro ku wareejinaya xilka odayga guud beesha culimada al-faqi xilkaas أن إلهي يرضى وحن إلهي كرجه إلى إن إلهي قرب كهذا قالوا ما أنت تاريخ إجلس وحالي ووريجي حلكي جود بيش علماء أهل الفقه إن رنتي هذا البدن قال كان مسو استاجن وضياش أيام مش كهاتلين نبدون نذي دولة دي فدرال كأنت مسؤولية كهيت أي هذا الكلمية وحن كلي إن كدر سنة يا سومالو حيتلا هذا اللي يهول بدن وحن كلي إذا كدر سنة يا هو شلي إتمدي إن أنا وذا شخين رير بنادر لي معها نبضونا بنا سومالي أو جو سومالي وين هرتين وحان كبلا قاضا يا جيد جابا يو جيد دير إن أنا أفولي دونو إن هو شان لي إتمدي هذا مال انتهي ولاش أون لشقينا هبينكن ولا لشقينا يا ها حل إيجار إيه دو حل هذا يقوم هوري مسؤولين هوري وأصونا قد برسمات كي طوات أفرتي وحان جو وسمريبا جو علبور أيان جو وبحي أيان جو marka taariikhda demokraasi noqonayo gaar ayaa isku qabili doona howl badan ayaana sugeysa oo aad u culus insha Allah inta saaya in kaga baxaya zikri ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah